maantay waa maalin aad u farxad weyn runtii maadaama dalkeenu uu ku jiro xaalad adag oo isku dayayna inaan ka soo kabsanno waqtigii kala guurka waxaa kaa hor imaanaya caqabada waaweyn oo mar walba aad u dareentid in xalkii weli uu fog yahay markaasaad waxaad is leedahay maxaad eegtaa oo tusaale ah oo kuu fududayn kara inaad fahamtid in xalka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo soo celin lahaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowdahay jawaabta ugu fiicneed oo maanta la arki lahaa waa inaan hor taaganahay 1000 arday oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ka kala timid gobollada dalka oo dhan in jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay fadhido ugu yaraan 1000 arday qaar kaloo badan oo rabay halkan inay yimaadaan aan ku soo maray jidka haddii qof madaxa oo dalkan jooga uu walwal ka qabay inuu dalkani mustaqbal leeyahay tusaale maanta tan ayaa ugu filan kow waad ogtihiin xaaladda waddankeenu uu ku jiro waddanku wuxuu ku jiraa xaalad ah laba jido culus meel dhexdood ah haddii aan gadaal u noqonno waxaan ku noqonaynaa waqtigii dagaalka iyo xabadaha iyo qabyaaladda haddii aan meesheena taagnana waxaan joogaynaa meesha hadda aan joogno oo aanu dalku dadkoo dhan ku wada filnayn dariiqa keliyoo noo furan waa dalku inuu hor u socdo oo ku tillaabsado nidaam cadaalad iyo dimuqraadiyad ku dhisan ku tillaabsado nidaam dalku uu dadkiisa ku filan yahay ku tillaabsado nidaam kulligeen aan isu dul qaadanayno aqbalaynana inaan dalka wada leenahay rajada keliya dalkani uu leeyahay oo maanta ugu weyn waxay tahay in dadka dalkan ku nool 70% ay yihiin dad ay da'doodu ka yar tahay 30 sano haddii inta badan ee dalkeenna dadkiisu ay yihiin dad da'yar wiilal iyo gabdho idinkoo kala fursadda dalkan dib loogu dhisi lahaa way ka duwan tahay waddamada intooda kale adduunyadu waxa ay ku tartanto waa laba shay waa dad iyo aqoon macnaheedu waxay tahay annagu waxaan haysanaa dadkii aqoontina waxaan haynaa jidkeeda laakiin waxaa loo baahan yahay jiil cusub oo la tartami kara adduunyada fahamsan adduunyadu meesha ay marayso dareemaya sida dunida loola tartami karo loola xisaabtami karo loola shaqaysan karo jiilkaasi waa idinka maanta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo haddii wiil ama gabar halkan fadhiyo uu fikirkiisu yahay inuu subaxi jaamacadda yimaado waqtiisa akhristo imtixaanka ku guulaysto keliya waxaan rabaa inaad dib u fikirtaan waxaan rabaa inaad ogaataan mustaqbalka dalkan inuu idinka yahay waxaan rabaa inaad ogaataan dalkan idinkaa iska ciddi u hari lahayd dalka waa idinka waxaan rabaa inaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo meel walba ku gaajaysan cidda ay sugaan idinka inay tahay waxaan rabaa inaad ogaataan cidda aad ku soo barateen inay tahay dalka iyo dalka sidaas daraaddeed waa in aad u soo istaagtaan mas-uuliyaddii ay u soo istaageen dadka dhalinyarada ah oo dalkan soo dhisay waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo horaantii sanadku markuu ahaa 1943 waxaan kula talinayaa horta intaan idin sheegin qisadaas qof walboo idinka mid ah inuu bilaabay inuu akhriyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed markaad akhriso taariikhda dalkaada oo aad og tahay dalkaadu wuxuu ahaan jiray ayaad fahmaysaa meesha aad maanta taagan tahay waxaad kaloo fahmaysaa fursadda aad leedahay inaad tagto meel maanta ka duwan meesha aad joogtay laba wiil oo Soomaaliyeed ayaa isu timid sanadku markuu ahaa 1943 maanay ka sheekaysan tan annagu aan maanta ka sheekaysanayno oo ah dadka sidee shaqo looga abuuraa gobolka Banaadir iyo gobollada dalka sidee dib loogu dhisaa
دولة هي حكومة هي برلمان سيدان وكلا قيبسنا خيرات كوطن كسيدان وكلا قيبسنا معنى أحيان شيكوين كي يقولش هالسوي مادين وعسوي مادين شيكو تحنون بدل قوة صورة marka hadii ay qof idinka mid ah ka fikirayso maanta ayuu dalku dhibaato ku jiraa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay 1943 ku sheekaysanayeen sidee baan gumaysiga dalka uga xoreynaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinoo kala 23 24 26 ayaa waxay isugu yimaadeen meelo aanay xor u ahayn inay isugu yimaadaan aan loo ogolayn inay ku shiraan aan loo ogolayn inay ka hadlaan aan lahayn telefoon aan lahayn internet aan lahayn social media aan lahayn Facebook waxay isugu yimaadeen keliya hal mid inay xoreeyaan dal Soomaaliyeed oo gumaysi haysta waxay ka fikirayeen wax iyaga maskaxdooda iyo noloshooda ka weyn waxay ka fikirayeen idinku inaad si iyagu ay u noolaayeen si ka wanaagsan aad u noolaataan wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ayaa 1943 iyadoo dhibaato walba ay haysato waxay ka fikirayeen inaan helno anagu nolol ka wanaagsan nolosha ay ku jireen yani gadaal u noqo ay ka fikir labada wiil sheekadoodii waxa ay dhashay inay wiilal kale u yeertaan waxay noqotay 13 wiil 13 wiil waxay go'aan ku gaareen inay abaabulaan urur siyaasadeed oo gumaysiga dalka looga saaro waxay ugu horreeyay isu sheegeen waxay ahayd inay gumaysiga laftiisa waa intaan SYL la soo gaaray inay warqad u qoraan ku qoraan warqadaas iyada inay furan karaan xafiis yar oo isku abaabulaan in loo ogolaado inay furtaan xafiis yar oo isku abaabulaan ama haddii loo ogolaan waayo iyagu inay kiraystaan guri yar oo iyaga anfacaya si ay isugu yimaadaan waxay ka codsadeen gumaysiga inay furtaan naadi la yidhaahdo inta aan SYL la soo gaarin waqtigaas SYC waxaa kaloo ka codsadeen inay dejistaan barnaamij ku-meelgaar ah oo dabooli kara qorshaha shaqo ee loo baahan yahay lagana rabo dhalinyaradaas ninkii ay u geysteen arjiga oo ay u tageen ayaa wuxuu ugu jawaabay erayada soo socda wuxuu yidhi waxaad ka kooban tihiin qabiilo kala duwan waxaana hubaal ah in aadan ku heshiin karin fikir iyo ra'yi toona anigu waxaan idiin arkaa waraabayaal iyo ari xero lagu wada xareeyey sidee ayaad naadi ugu heshiin kartaa markii dhalinyarada sidaas lagu yidhi maanay cararin iskama tegin ma niyad jabin maanay isdihin waddankanu raje male waxba lagama qaban karo dadaalkii ay bilaabeen maalintaas waa kii dalka lagu xoreeyay شنو توجه مي كل سجال بقولي أفرتني سدح دي أيها وحاول صورتك شيء سدح يتوجه دليلها إن يصير رسمي إذا بدأوا تاجان نادي واقع لما قب حي Somali Youth Club عنو هذا يا دليلها سبحان ربنا دبيتان وحي هاين دينكوكا وحي هاين لا دينكوكا وحي مثلاً دلك دينكم ما
xisbigooda waqtigaa isaga oo markii dambe isu bedelay SYL dastuurkiisa waxaa ugu horreysay in Soomaaliya oo dhan la isku raadiyo in qabyaaladda iyo dariiqooyinka kala duwan laga fogaado in dadka wax la baro waxaa ugu horreysay in qabyaaladda laga fogaado in dadka la isku raadiyo in dadka wax la baro hamigoodii ahaa in dadka wax la baro waa kii uu guddoomiyaha jaamacaddu ka hadlayay waan ku soo gaarnay in arday Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah sanadkii 1977 Soomaaliyeed 73 aan ilaa in meel walba loo diray si qof walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo dalka gudihiisa si loo baro sidoo Soomaaliya u qoray in dadka wax la baro in qabyaaladda laga fogaado ay ka hadli jireen waqtiga waxay soo mareen dhacdooyin tiro badan ama ha noqoto banaanbixii ha noolaato ama ha noqoto dhagax tuur ama ha noqoto Allah u naxariista markay xaawataanka ku dhimatay laakiin wax walbay soo mareen waxay u soo mareen in dad Soomaaliyeed oo iyaga ka dambeeyo loo ogolaado inay helaan fursad iyagu aan helin waxaan rabaa markii inaan idin weydiiyo hal su'aal dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waqtigaa jirta hadday dalkooda intaas u geeyeen maxaad u goshiin dalkii ma waxaan ku noolaanaa dal dhalinyaradiisu ay ka dhoofto ay ku dhintaan badaha iyagoo saaran dooniye jajaban ma waxaan ku noolaanaa dal dhalinyaradiisu ay tahay 70% laakiin sababtoo ah waxaa jira cadaalad darro iyo musuqmaasuq inaanay shaqo heli karin ma waxaan ku noolaanaa dal qabiilku uu ka wen yahay qarannimada ma waxaan ku noolaanaa dal raje la'aan ah mise waxaan ku noolaanaa dal raje iyo karaama ah su-aashaas jawaabteeda idinkaa idinka raba madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaa naga go'an in laydin ogolaado fursad walba ood xaq u leedihiin laakiin dhalinyaradii aan idinkaga sheekeynayay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobol midna uguma yeerin waxay xuquuq u leeyihiin iyagaa waxay arkeen wax iyaga ka weyn iyagaa isu arkay inay leeyihiin macno waqtigaas ay joogeen ka weyn iyagaa isu arkay in indhahooda ay arkaan waxa dadka kale aanay arki karin iyagaa ahaa indhihii caafimaadka qaba dalkan hadda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay cidda xaqa u leh mustaqbalka inay hogaamiso waa idinka cidda ugu haraayo waa idinka cidda laga raba inay dhisto waa idinka haddii aad aaminsan tihiin in dalkani uu ka kooban yahay jidad jajaban iyo xabado iyo qabyaalad dib ugu noqdo taariikhda dalkani wuxuu ahaan jiray Afrika dalalka ugu horeeya dal ka mid ah haddaan ahayn dalka Afrika ugu horeeya dalkan wuxuu ahaa dalka ugu horeeyay ee Afrikaana oo doorasho rasmi ah oo dimuqraadi ah ka dhacday 25-26 sano kadib ay ku qaadatay waddanka kale oo lagu soo xogay si ay u gaaraan heerka xorta ah oo doorasho inagu arkaan waxaa soo gaarsiiyey dhalinyaro idinkeeda lamid ah waxay diideen in la kala qaybiyo dadka waxay diideen in la kala qaybiyo dalka waxay ka doorteen qarannimo qabyaalad hadday jirta markaa waxay ka doorteen Soomaalinimo wax walba idinku marka
وحاتين أرضي جامعة وضلك الهرمود قوة وحاليستان آلة والبا ودنيا كل حريري كتان وحاليستان فرصة بميزي كحرين ميسان دلك وحالو بانتين كلية دلك إن أدوغا شغيسان سيدي ويهاي دلك كلية وانلان أنا واقف والبا وصوماليات وإمغليسا قاعدان إذنك إن أدوغاتان إن أنا الله دلك دلك كلية وانلان هاي ودلك meel loo cararan ma jirto haddii aad rabto inaad dalka dibaddiisa aadid sida keliya oo aad sharaf iyo karaamo ku heli kartid waa inaad marka hore dalkaada iyo dadkaada sharaf iyo karaamo ka heshid sida keliya oo dunida ugu noolaan kartid haddaad rabto inaad meel kale ku noolaato waa in marka hore dalkaada uu yahay meel ugu noolaato sida keliya oo dunyada lagu aqbali karto waa inaan annagu is aqbalnaa marka hore dadkii idinka da'da weynaa oo aniga iyo waxa iga weyn ah وكجرو قدوميها جامعة وعن كحوم هاي إن كسر خدني إن ندين ديبنو سوماليا ده الحق ولا هيدا وعن كحوم هاي إن نحين وطن كي الحق النور هيدا إن ندين ديب وعن كحوم هاي أننا كلية هدي أن كشقينو إن نكين كرين إن ندين ديبنو سوماليا ده الحق النور هيدا waxaan xasuusinayaa marka haddii aad rabtaan idinka iyo carruurtiinnuba inaad si wanaagsan u noolaataan haddii aad rabtaan inaad ka tagtaan taariikhdii ay ka tageen dhallinyaradii ka mas-uulka ahayd xoreynta dalka haddii aad rabtaan dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka ah oo idinka idinka dambeeya inaad uga tagtaan haddii aad rabtaan inay halkan soo istaagaan oo ay idinka hadlaan sida annagu haddaan uga hadlayno Soomaaliyeed فرصتين وعمان وأنا ككعدان فرقة وأنا ذردك ككعدان وأنا أبا بوشان ودسوا أبا بوشان سيد دول النمط اللي سووا علينا وأنا أسكو أبا بوشان صومال النمو والقبيل كتكتام وأنا أسكو أبا بوشان سيد أقول حساب طبل هيدان رئيس الوزراء مدحوينها قدوميها قبلك برلمانك هي حبناها غلط كسر وإن الترادان ذلك أنك إسكال الطريق خاصهم وقولين إنه قصر ما تدوري إن حبطا بيني كنعم ما تدوري إن قرارات ذلك إنه كنعم وعن ذلك الحساب كما إنه وحى عبدستان إذا كنت تحكيلين إنه وحى عبدستان وحمهيما إلى نقول حساب تنتان وحى عن ذلك كبسنا حمهيما إلى نجا أبار مريسان وحى عن ذلك كدول سياسة هذه فكر كينا وأها دولة بعد التي حكومة باجرتا شغال نواه ورايا دلبان الكسور جنايا ملك الكسور جنايا حتى هذا الدين بكعنك بيسند الرجال الصوماليات والدلك الصوح رئيسي ما عليه سنوحاتي ستان ما عليه الحين فرصة أدليه ما عليه كودي رنكرين واحد كودي رنكرتان لكن هو كودي رنكرين وعليه ستان حكومة يبدأ بين الديار إن الله شقيسان لا حساب ستان وعاديستان دل إذنكو برمودتهن وحالفوري كرتان تاريخ ما أنتو عند بوي مدينة دين شاو إن أنا عندنا دلكين إذن كلامين وعند دين شاو إذن بوي مدينة دين شاو إذن كإسكال دلكا واي إذنكو إذن هرايا وعند دين شاو دين شاو إن جيفتان دمدودك كعلام سؤال سويدية محان دلكي بوتركا ما هم دلكي بوتركا دليل الصومالية دولتي دفريا ينت مغليسة وحندين شيء جايا حدي دل كان الرجال الأولى هيدين كوا
أبابوشان كشقيسان دلكين يعني كعد صنايا أنا مدح سابتنتان لكن حالي كعد صنايا أنا نلا شقيسان مالين والباء وخسارتا تاريخ دومد الصومالية دي كخسار هوية الصومالية دي أبو الصومالية دونول في عن إلى لا يكخسار عرورتين مستقبل كأطلع إنسان وقوة الذين